xamar maanta waxa lagu soo dhaweeyay wiligeed qof bilaadan ah loo soo dhaweeynin waxa way maalintii albaabka ka bixiyana shacabka Soomaaliyeed balan u qaadnay balanta u qaadna maanta waa aragtay sidii u faraxsan yihiin taageerayaasha xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya ayaa si weyn ugu dawaaldegay hanashada koobka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika ay ku soo guuleysteen ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya waxaana dabaaldeg weyn oo ka dhacay garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda munaasabadan waxa ka soo qayb galay dhammaan taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya kuwaas oo ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta mas'uuliyiinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee madax ka socotay dawladda qaar ka mid ah taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya oo aan kula kulanay garoonka Stadium Muqdisho ayaa cabiray dareenkooda ku aadan hanashada koobka bariga iyo bartamaha Afrika ay ku guuleysteen xulka daa'irta waxaan maanta 6 saac inta u imaaday inaan maanta dhalinteeda farxadda la qaybsado walaa maanta farxadii weyn ma lahan Soomaaliya mar oo in la qiirooro ma fahanti walaa Soomaaliya de yarka cadaxfiidna oo ciyaarta waxa waaye Soomaaliya man of the match ku qaaday ninka u fiican u qaaday akoon hal 5 milyan dhedel ma fahanti wax lagu soo dadaalay walaa maanta waxa u siinaa dhiirigelin Soomaaliyan oo siinaa maanta maalin kale iga duwan tahay koobkii qaadnay aad u faraxsanahay dhamaan waxaan leenahay FIFA xulka Soomaaliya galabta waa faraxsanahay dhamaanta waa u jeedin garoonka guuleysta Soomaaliya leenahay soo dhaweynta balaaran oo ay xilku u sameeyeen ciyaartooyda xulka 17 jirada waxa ka mahad celiyay golayaha xulka qaranka Soomaaliya isagoo sheegay inaysan ilaawi doonin maalintan taariikhiga xamar maanta waxa lagu soo dhaweeyay wiligeed qof bilaadan ah loo soo dhaweeynin waxa way maalintii albaabka ka bixiyana shacabka Soomaaliyeed balan u qaadnay balanta u qaadna maanta waa aragtay sidii u faraxsan yihiin shacabka maanta inta ka maqan oo malaayiin qofood maanta faraxsan sababta ku farxana maanta waa guusha Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed koobkan kii ku midoobi lahay oo noqdo insha Allah waynu ku midoobahay ilaa intiis insha Allah tartanka Algeria aadana sidaan si qurux badan ee u farxayaan anagana balan qaadnay Soomaaliya u kalsoonaato gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta mudane Cabdullaahi Sheekh Nuur Axmed ayaa u mahad celiyay dhammaan taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya sida ay u weyneeyeen guusha ay ka gaareen ciyaartooyda 17 jirada koobka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika waa ku faraxsanahay insha Allah farxadeena lama soo koobi karo maanta waxaan ku jirnaa guul reen ciyaaraha soo socda insha Allah Abriil bisha afraad waxa ka dhici doonta insha Allah Algeria waxa ka dhigto ciyaarihii qaybta labaad 12 dolaar soo gudbay 6 meelood min laba ayaa soo gudbay waxa uu ciyaar doonaa insha Allah Algeria marka insha Allah afarta team ama afarta national team ay u soo baxa kama dambaysta ay waxay u gudbi doonaan insha Allah World Cup-ka ilaa waxaan ka baryaa insha Allah inaan taasoo kale ka qayb qaadano World Cup-ka wali oo soo baxna taariikhdaasi maanta sidii insha Allah Soomaaliya dhan waxay noqon kartaa tii isu keenay insha Allah gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa u mahad celiyay shacabka Muqdisho sida weyn ay u soo dhaweeyeen xulka qaranka 17 jirada oo markii ugu horeysay ku guuleystay koobka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika waxaan u aqbaleynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida kalgacal kale ay u soo dhaweynayaan guusha ay gaareen xulka qaranka 17 jirada annaguna aad ugu faraxsanahay waxaan mar saddexaad u mahad celinaynaa wasiirka dhalinyarada isboortiga xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud ugu dambeyntii munaasabadan waxaa ka hadlay wasiirka ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliya wuxuu sheegay in dawladda ay ku faraxsan tahay guushan ay soo hooyeen ciyaartooyda daa'irta Soomaaliya tamaashaadkan ee kumanaanka ku nool ee shacabweynaha reer Muqdisho ay meeshan isugu keentay waana arrin farxad leh waxaad dareemi kartaan sportska in mataqaanaa dadku ay aad ugu hami qabaan sidoo kale inay aad ugu dabaaldegaan guusha marka waxaan aad ugu hambalyeynaa reer Muqdisho waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida garabsaaga u sameeyeen insha Allah guushan waa bilaabatay Soomaaliya ayaa 3 gool hal kaga adkaatay dhigooda koonfurta Suudaan kadib markii ay kaga guuleysteen koobka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia